gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ahna musharax madaxweyne ee xisbigaasi ayaa maanta martiqaad u sameeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ugu horeyn afayeenka xisbiga kulmiye Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa sharaxay ujeedada martiqaadkan ay u sameeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin waxaanu sheegay inaanay ku jirin wax siyaasad ahi maanta gurigiisa qada marti sharafa ugu sameeyay madaxweynuhu hore ee Soomaaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna murashaxa waa qado maamuus qada sharaf ah oo uu ku maamuusay madaxweynuhu hore wax siyaasadu kuma jiraan waxa weeyaan waa dad maxaa ku raadahay reer Soomaaliland oo siyaasiyiin oo isu yimi oo isa salaamay oo isa soo bariidiyey waa qada caadiya madaxweynihii hore mudane Daahir Riyaale Kaahin oo in ay muddo aba hadeer joogay ayaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna murashaxa mudane Muuse Biixi Cabdi oo gurigiisa qadada ugu sameeyey Mustafa Maxamed Cumar Star TV Hargeysa.